Aini waramo. Asabe, aini waramo. Shekan kaga shekan ya sheko. En kaga shekan. Ber ini shegi mayu. Nin taragla. Aya wuxu guursade gabar saddex haysta. Wallahi la beeku shegi. Saddex ba haysta. Ayu guursade. Magarnas. Hadda uur bayelat uur bayelat. Ya. Ya. Warsin la dhe. War waxna si. War waxna ya, aku kusuk ayah, wah, aku kusuk ulu tegi. Aku suku kusuk ulu. Sada ayah wadah tei. Hal bo udar ur bela. Ori ah, dumaro, dumaro. Ada yang bakar o cek kekal ini makan. Terak lah ya, sya, bakar o cek kekal. Wallahi bila wu ukuah ya. Ya, aku kusuk ulu ya, ur bela, pas aku tahu, aku tegi sih. Iya, kira it kai sama leh. Wah, stikal madar, kau ya, sama leh, stikal madar. Wah, Ohio. Sada iya lah, hai sata. Ohio, wih, mesu. Sada iya lah, hai sata. وهذا عور بلال يا وكبح صلاة وخوس علية قاية وخوس علية وخوس علية فقد مرة تلاف وكبدش تلافك وهذا كبدش صورة خوس علية هذا أيا مرة دخلت يا جنت والله والله عظيم واسك أكو حرص تي هذا أو هاي والله ويا هاي شفته صدق بلال هذا عور بي كاو كاسويا مركا سلامو سلامو أدر مع رقة بقرة شيك قاعد مقطع رقة يا شايو arro soo baabashay baa hoos diganaysan hoos hoos diganaysan hadoon la kaga arraya wariyeeyay qaan qase wali baan igu heelinaya imaagaya ya pallika ka warna en hooyada saddex arro haysta guursada u reeyay ka baxsaday ya talaafigeena ka bedeshay ka warama taraq la yaalo kaas aan ku jiraydi xalaaqina aad yar macaane dhulka aan ku jiida dhulka baa la ku joodaya dubar Soomaaliyo dhaba baabise tiini baa baabise mid miskiin hadda ciyaalka saddex ciyaal ah aabahood waa ka tagay ya saddex ay islaad ku sanays mid kala shaydaan bay buu ku raay uu ka baxsaday ya adeer arurti hadda naga uraysay arurti la dhaqda hagaajista arurti iyo naga guusataan maxaa doonana saddu markaan baraay ku dhacday nagaan afriisa kareen ya ka qaada baagro jeek taraq yaasha ah hoosta ka galisa islaamo baagro jeek ka qaas ka baran ka ah hoos hoos de yanaasa saas hoos de yanaasa hadana waa ooysa islaamo in ka taraq yaasha taraq yaasha qaar ba tuuga qaar ba tuuga iska ilaash islaamo idinku carro kala haystaan mid ka isku raasa ma ka saa in meel taleefan ka bedelanaya wallahi oo hayo jirtaa laga bedisha taas ayada ay soo wacday ka war ayada soo wacday laga bedish urbu yaray saddex baysatay oo ka baxsaday ya taragla yaasha noocaas ka leena naagi dhan waa waashe taragayaa naagi dhan waa waashe madaxa lagu jira madaxa lagu hadda tan waa waan rabtaaba kulli naagaad guusataan iyo kuwa fuutay madaxa lagu jira taragla yaalo.